Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa laga helay cudurka ku sii faafay dunida ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyay warkani. Mr. Johnson ayaa qaba calaamadaha sahlaya mid ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurkani, waxaana si shaqsi ahaan isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa. Waxa laga baarayaa coronavirus kadib markii uu si gaar ah u la taliyay madaxda waaxda caafimaadka Charles Wetento, kuwaasi oo ay lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Boris Johnson weli waxa uu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalaya xasaradaha ka dhashay cudurkani, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. Bartiisa Twitter-ka ayaa Mr. Johnson ku yimi 24 saac ee lasoo dhaafay, waxaan isku arkay calaamado aan xoog badan lahayn, waxaan iska baaray coronavirus, waxaan isku arkay calaamado sahlaya cudurkaasi oo ka mid ah kuwa cudurkaasi laga helo. Hadda waxaan isku karantiilay xafiiskayga, laakiin waan sii wadi doonaa inaan dowladda sii hogaamiyo dagaalka ay kula jirto fayraskani, anigoo shirarka iga qayb qaadan doona muuqaal ahaan iyo sidoo kale habka tiknoolajiga casriga. Anigu wadajir ayaan ku adkaysan doonaa islamarhaantaana, waan iskarantiili doonaa shacabkaygana, waxaan weydiisanayaa inay ii soo duceeyaan. Markii ugu dambeysay ee Mr. Johnson la arkay waxay ahayd habeenimadii Khamiistii xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad lagu mahadcelinayay shaqaalaha waaxda qaran ee caafimaadka dalka UK NHS. Horantii usbuucani afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyay in wasiirka arrimaha dibadda Dermot Raab uu la wareegi doono howlaha ra'iisul wasaaraha haddii uu Mr. Johnson xanuunsado. Lama oga in Mr. Johnson weli la sii noolaan doono saaxiibadiisa Karen Smeden oo hadda dhowr bilood uur leh islamarhaantaana ah xaaskiisa. Haweenka uurka leh ayaa lagula taliyay inaysan u taxadirin xaaladani. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida ku sii faafaya coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa shaaciyay warkani. Mr. Johnson ayaa qaba calaamado sahlaya mid ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurkani coronavirus, waxaana uu si shaqsi isugu karantiilay ra'iisul wasaaraha gudaha xafiiskiisa. Waxaa laga baaray coronavirus kadib markii uu si gaar ah ula taliyay waaxda caafimaadka ee Charles Wetento, taasi oo lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK Mr. Boris Johnson. Haddaba Johnson weli waxa uu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaaliya xasaradaha ka dhashay cudurkani, sida lagu sheegay bayaankani ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Bartiisa Twitter-ka ayuu Mr. Johnson, ra'iisul wasaaraha dalka UK, ku yidhi 24 ee lasoo dhaafay, waxaan isku arkay calaamado xoog badnayn lahayn oo ka mid ah culimadaha cudurka coronavirus. Hadda waxaan isu karantiilay xafiiskayga, laakiin waan sii wadi doonaa inaan dowladda hogaamiyo u ahaado islamarhaantaana dagaalka ay kula jirto fayraskani aan sii wado anigoo shirarka uga qayb qaadan doona muuqaal ahaan. Anigu wada jir ahaan ayaan uga qayb qaadan doonaa karantiilka iyo sidoo kale ka hortagga cudurkani coronaviruska. Sidaasina waxa uu Boris Johnson ku yiri bayaan uu ku qoray habeenimadii xalay ahayd bartiisa Twitter-ka. Markii ugu dambeysay Mr. Johnson waxa la arkay oo ahayd habeenimadii Khamiistii xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad lagu mahadcelinayay shaqaalaha waaxda qaran ee caafimaadka UK NHS. Horantii usbuucan ee afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyay in wasiirka arrimaha dibadda Dermot Raab uu la wareegi doono howlaha ra'iisul wasaaraha haddii uu Mr. Johnson xanuunsado. Haddaba wararkan iska daba imanaya sheegaya Mr. Johnson inuu la qaaday cudurkani coronaviruska ayaa waxa uu isla maanta mar kale bayaan ku qoray bartiisa Twitter-ka ku xaqiijiyay inuu qabo cudurka coronavirus, isla marahantana waaxda caafimaadka la tacaalaysa xaaladiisa caafimaad ay sheegeen in calaamado badan oo sahlaya cudurkaasi laga helay. Boris Johnson ayaa waxa uu sidoo kale bayaankani uu maanta ku qoray bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay shacabka dalka Britain iyo UK ba ka codsaday inay u soo duceeyaan.